horta aan halkan ka weydiinaya waxay tahay aduunweynaha imtixaamaadka waxaa lagu saxaa 50% soomaaliya waxaa u qaasaa in lagu weydiiyo in ardayda imtixaankooda lagu saxo 60% marka maxaa ku askareeyey in lagu saxo imtixaanka soomaaliga 60% ardayga hadduu keeno 60% uu dhacayaa maaha jawaab 50% uu dhacayaa maaha su-aashaas waxa weeye shahaadada soomaaliya ee dugsiga sare waxaa ku qoran ardaygii ku baasi waaya 7 maado oo ka mid ah 10 maado ee uu imtixaanka ku galayo dhegaysa si fiican u dhegayso ardaygii ku baasi waaya 7 maado oo ka mid ah 10 maado ee imtixaankaad ku galayso ardaygaas baa dhacaya laakiin ardaygii 7 maado ku baasaa 50 baha keena wuu baasayaa saas ogaada waxaanay ku qoran tahay shahaadada dugsigeenna sare ilaa iyo waqtigii dowladdii hore waa sidaas su-aasha koowaad waa sidaas